wasiirkii hore amniga maxamed islow ducaale ayaa mar kale waxa uu ku guuleystay kursiga hoob 441 oo lagu doortay magaalada jowhar warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada jowhar inooga soo diray wariyahayaga liban lucky wasiirkii hore ee amniga maxamed abuukar islow ayaa mar kale loo doortay xildhibaanka golaha shacabka soomaaliyeed kadib markii uu ku guuleystay doorashada ka dhacday magaalada jowhar habeennimadii xalay ahayd islow ducaale ayaa waxaa la tartamayay murashax cabdulaahi nuur maxamed oo markii dambe ka tanaasulay waxauna uu ku soo baxay cod gacantaaga markii doorashada dhammaatay ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka hirshabeelle markii doorashada dhammaatay ayaa maxamed abuukar islow ducaale halkaa kelamada ka soo jeediyey oo xaqiiqda doorasho daafuran ay qabteen kursigaa noqoa xaqiiqa kuraaska eeloo badan badan kuraaska ugu badan kursiga waa kursi qoortooye ah ooga lahaa in muxuu ahaa kursiga ugu horeeya ba doorta ugu noqdo laakiin daruufo jira darteed wana ma dhicin haddana waa kuraaska kursiga ugu dambeeya hal kursiga uga dambeeya kaliya aan ogahay marka aada ugu faraxsanaa qoortooyintee horan qaadooyin dadaalka ka qaadatay ciddan intaska ku soo baxaa waa mahadsan tihiin anna waxaan baanqaadaysaan hawl shaqayda mid ku fiixna sii shaqeeyo khibradiida oo dinta wanagsan aad ka faa'idaysto waa mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu liban cabdulli maxamed liban lakiba somali cable tv caasimad dowlad goboleedka hirshabeelle magaalada jowhar